dad afrika laga soo qaaday oo maalintii xabad rootiya ku shaqeynay lagu jabiyay taariikhda markaad fiirisid hahey warshadaha la gelin jiray madowga hitler soo maahay ninka warshad u samaystay dad isku mid ah waa in adduunkan u haraa ninkii ille waa inuu baxaa ninkii lugla waa inuu baxaa ninkii macnihii saasa waa inuu baxaa ninka midabkaas leh waa inuu baxaa xataa dadka tinta madow ee caddaanka ah alla cunaayo allahay bon batin waa ninka yurubta ah tinta madow laakiin may bon waay looma baahna nasabku waa kan bolondiga leh bolondiga bolondiga marka macnihii waxaan rabnaa america haddii la waayo oo shiines booska bedelo masaska iyo dooliga iyo adinka waa la idin cunayaa kaftan ma ahan wax idinka celinayana male marka baashaan inay isku dheelitirnaato laysku cabsi maraykankana inuu meel taagnaado ruushkana inuu meel taagnaado shiine inuu meel taagnaado ilan annagu wax qabsan weyne adduunka marka satarlay loo tartamaayo annagana qole hebel aan ku tartannaa aadan ingiriisi u dhashay raxaweyn seen u qabsannaa daarood seen u qabsannaa hawiya seen u qabsannaa isaaq seen u qabsannaa beeshanaad seen u qabsannaa guri dadow seen u qabsannaa hebel markaan dilno guriga iskale ijaarka aan ugu jirno sidii ceelasha ka dhacday seen u duugnaa aan u qarinaa dhaxalka jingadan aan ula wareegna intaasaan ku mashquulsannahay adduunya beel aakhira beel bal ninka guriga ku dhex tukanaya ka waran ninka guri ijaara ku jira qofkii guriga lahaa markuu yimaaday dilay guriga ku dhex duugay haddana waysa qaadanaya oo salli gurigii dhiganaya qofkii uu duugay dushiisii ku tukanaya jamaaco ka waran isagii ilmihiisii xaaskiis allahu akbar bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin araxmaan intaan u soconaa fiiri ilaahay wuxuu yidhi man qatala mu'minan mutacamidan fajasaau jahannama qaalidiina fiiha abadan qofkii qof bini aadan ama muslima mu'min ah dila gardara ku dila naarta wuu galaa wuu galaa keliya maan naarta ilaahay nama geeye qaar baa intay galaan laga soo saaraa kumanaan sana kadib laakiin wuu galaayaa wuuna ku waarayaa buu yidhi ilaahay ani ma dhihin ilaahay baa yidhi marka sidaa awgeed war adiga qofkii qof badbaadiya wuxuu la mid yahay isagoo bini aadanka oo dhan badbaadiya qofkii qof gardara ku dilana bini aadanka oo dhan 7-8 billion inuu dilay waa gurigii waa weysaysane qofaad dishay qofkii guriga lahaa qolkuu kugu dhex duugan yahay allahu akbar aa leedahay tajwiid aa ku akrinaya weliba qur-aanka haye intaan u soconnaa qoomamkii hore ee la halaagay maxaan kaga duwannaa isbaaraystayaashii ilan isbaaraystayaashii ugu horreeyay caalamka qoomu shucayb bay ahaayeen qoomu shucayb isbaaraystayaashii ugu horreeyay caalamkay ahaayeen isbaaradaas basaa loo halaagay safarka socday dhici jireen intaasaa loo halaagay qoom afyarta iyo dariska ayaa ka nabadgeli waayay nimankay kufsan jireen ilaa iyo markii dambe malaa'ig ay damceen nebiga u yimaaday wiilashaanaan rabnaa war gabdho gabdhaygaa jooga guursada xataa may gabdho ma rabna nooguma baxdo ninaan rabnaa intiiyaa lagu halaagay mise beenaan sheegaaya waaya macnihii hashaan iska dhaafa kuwaa la yidhi xujay ka dhigan halaan rabnaa maalin ha cabto maalinna ma arkaysa lista caanaheeda kulug idin gaaraa may hashii ilaahay boqna gooyeen way ceersadeen qalbigaa qarxay waa la baabiyey hadda ma fahmaysa wixii ummadahaas oo dhan ay sameeyeen maanta annagaa samayna boqolkii boqolna laa ilaaha ila allaahu maxamedda rasuulullaahi ayaan leenahay bani aadamka nagama gaalada nagama nabad gasho gaal kugu soo duulay ma ka hadlaayo waddadaas isagoo maraya waa afduubanayna ransom madax furasho yaa ka cadaab kulul qofka ilaahay u shariig yeelay qofka nebi dilay iyo qofka qof bini aadan oo xora iibsaday yaa ka cadaab kulul madax furashadu waa maxay waayahay ma arkaysa macnihii qof baad waxaad arkaysaa gabadhiisu iibsan haddii gabadhayd intaas aan la isiinin ma guursanay siduu kuleeyahy qof xoraad iibsatay cadaabkaaga ilaahay hadduusan ku cafin ma dhowa hadda ma fahmaysaa waayahay wax allaaliya wixii dad lagu halaagayaan samaynaa ma beenaan sheegaya waana ashhaadanaynaa waana tukanaynaa waan soomaynaa
هي و امضي او دن و خي لو هلاغي كل هدان سومالنا وا سمينا دعوا سمينا قوم شعيب لو هلاغي معني دبد او معني لا كفسدو نمن نني ناغا بس غورسن ايبي سومالي غودهيده معني نني نين ان ديلا لبن نين اس غورسن اي هذه نو بروبلم بل وابا لا كفسنا بعدنا علمي يابا لا كفسنا oo macnay wiilal ah iyo gabdha ah labadaba kuwa waxay ku dhahayaan gabdhaha wala garayay wiilash labadaba sax ma ahan wiilna in la kufsado sax ma ahan gabarna in la kufsado sax ma ahan kufsi waa kufsi dambi waa dambi wiil hadii macnay duburka uga tagtid iyo gabar hadda duburka uga tagtid aa kufsi labadaba isku mid waa this you have to know in your mind marka walaalayaal ilaahay tawfiiqdana waafajiyo munaafaqad waa dhameynay ibliisnimo waa dhameynay isjaajuusid waa dhameynay dabadhilifnimo waa dhameynay laandheernimo beena waa dhameynay waxa weeye dhiigga bani aadamku aan ku qabaysanay kulli dembiilayaal aan u badannahay kulli dembiilayaal mid baa ma arkaysa waxaad arkaysaa nin baa girdaro uu ku dilayaa yuu yahay kan wax dilay reer hebel marka la gadaalo u sikanayaa wuxuu isku markii la dhowo war heedhe ninkan miskiinka maxaa loo dilay wuxuu rabaa inuu difaaco dambiilay in aad erkiis xataa ma arkin weligiis laakiin qabiil besuu maqlay war haddii macnihii inaad erka xataa uu yahay walaalkaa uu yahay kan falka geystay ee dembiga ah ha caawinin qabrigaaga khatar ha gelinin adduunkan waa ka tegaysaa cadaalad alcadl ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah cad cadaalad cadaalad baa lagaaga baahay marka walaalayaal waan idin salaamayaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo wararka kookooban somaliland waa lagu kala qaybsanyahay arrinteeda sheekadeedana waxaa weeye meel xun bay maraysaa ilaahay waxaan baryaynaa inuu dejiyo al-shabaab dhulka mailand waxay bilaabeen inay iyagu isgaadgaadaan ay qoryaha iska dishaan sacdihii ugu dambeeyey nin shabaab ka tirsan wuxuu soo dilay ma arkaysee saddex nin oo shabaab ah qoryuhu ka soo qaatay ma arkaysee labaatameeye ku dhowaadna meesha la yidhaahdo adiga gobolkan bay iyo bakool meesha iska galaan ee mailand shabaab fara badan maanta waa lagu xasuuqay iyaguna hawshu marka way bilaabatay marka waxaan jecelahay inaan ma arkayse macnihii cod aan idiin sii daayo haddii ilaahay uu ka raalli noqdo nin mas-uula ayaa cod igu ammaanaystay codkaas isagaa inaan sii daayo ammaanadu shay qaali ah waaye haddii allaha uwadale uu ka raalli noqdo codkaasaan sii daynayaa nin siyaasi oo qabiir ah ayaa codkan ila wadaagay marka dul u yeesho insha allahu tacaala soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu aadana waa ku salaamaya adi aadan ku salaamayaa allahu naxariis horta marxuumkaas hadda aada sheegtay oo ceelasha biyaha maaragtay dhibaatada loogu geystay dilka loo geystay si loola wareego hantidiisa yacni wax badanaa ugu horreeyey reerkan wax badanaa ugu horreeyey ilaa iyo 1990 dhibaatadii ay soo geysteen waana xisaabteeda waa socotaa waxaan u malaynayaa markaan inay soo dhadhawaatay waxa waaye sharciga aada sheegayso waa albaaskariya aada leedahayna waxa waaye 10 sano wixii ka horreeyey lesuma haysa laleeyahayna hadda wax layska yiri waay hadal layska yiri waay suuragal maaha wax suuragal u ahayn ninkii la dilay wiilkiis ninkii la dilay aabihiis ninkii la dilay walaalkiis ninkii hantidiisa la dhacay ninkii beertiisa la qaatay ninkii gabdhihiisa xoog lagu watay xoog lagu fuulay lagu kaxaysto lagu guursaday ninkii beertiisa la haysto ninkii maaragtay baabuurkiisa la qaatay ninkii masiirkiisa la afduubay wixii ay sameeyo dhan waa qoran yihiin ayaga waxbay sameynayaan waa hilmaami karaan boteetaq waa hilmaami karaan suurigal waay waa hilmaami karaan ayaga wixii ay sameeyeen waa hilmaami karaan laakiin kii lagu sameeyey ma hilmaami karo ha ogaadeen in ay gogashii ay dad ku siixiyeen lagu siixin doono gambarkii ay dad ku fadhiiseen lagu fadhiisan doono looga fadhiyo khasaaraha ay dadku u geysteen khasaaraha hantada ay boobeen dhimashada maaragtay dadka ay dileen magtooda hantidii dadka ay boobeen soo celinteeda gurihii ay dhaceen ka bixidooda beerihii dadka ay dhaceen ka kacidooda wixii khasaayira oo dadkaasi ay gaarsiiyeen magdhowgooda oo intaasoo sana beertiisa la hamaanaa facatanaay gurigiisa la kareysanaayay magtooda warshadihii dalka la furfurtay cusmaan caati iyo kooxdiisa ay balalqaysanaayeen yacni tabcan reeray kasoo jeedeen waa looga fadhiyaa waxa waaye baaliyaashii
لسيبي عشور الدولة دهيت والله وقف فرديا يعني ورشدي كورنتا ده ورشدي يعني وحي ولا قاضي وهنتها أو الوطن كله قد نعي هل هي رأي هاي مو حساس وحيالي قبل كود انت كسو الدولين قبل دت كود دولي إساس وحيالي أن وحبك دالو دقن والله وقف فرديا طبعا سنة وحي كوري اللي سمو هايس أيغا اسكيري أيغا اسكيري والله أيغا اسكيري دت كو قرينهين وحودة وحواي وحاصدن والله وقف فرديا غير كان إلهي أنا كشفاي وح كستو أي سميان صدق سيو كشفاين ما أنت عيلش بيا قولي سنين كي يقول حاجة فين أيو كشفين يا إلهي كشفايا مرك والله غفرني يا وحاسن وح صعرا ماها وحاصدا وح يقول دت كان وحوا أنت سو حوا يوحد وتشيلينهن ما البدجار دونتان أد ملتري أهان يهب أهان لسم دونتان يم بكوجرتي marka maantana waxaan u maleeynaa in arintii soo dhawaatay wixii aad fasheen waafay oo macallimo waxaad fashay waafashay waan faatakum way wixii aad fasheen waafashay waan faatakum idinkii haddii idin sugeysa waa markii mi adkaysta ha qaylinana way walaalka isaga uu maatsan ugu dambeyntii hawlgallada feyska mainland gobolladan wabiyada ah كوب يصدنك بشا أيوب باللابانية سيدا إسكاتشل كو قران ورباين تا اسم سي وسو غاري روبكا لولكا أوقيان أيا لسوغاي لكن صدن يكو بشا مركا يتهي وحي كدن بايا أيا كب باللابان دونان غوب الله دان ميلان إلاي عالبور عيدا مدى إتوبيا إيا وحي لسعود وي غاري دونان لكن عيدا مدى ميلان مدافي دونان سودي مهودة لحدا غوب ayay ku ekaan doonaan saldhigyadana waxa weeye saldhigan sablaale saldhigan buale saldhiga marka iyo shabeelaha dhexe iyo shabeelada hoose meesha iska galaan aagaan basra oo farxaan qaroole lagu dilay meelahaasi afarta saldhiga ugu waaweyn ciidamada Itoobiyaanka ah iyo kuwa Mainland bartaas ay degi doonaan carbiskana kama madhaan doonaan marka si kastoo ay ahaataba macnaheedu hawlgalka 30ka bisha ayaa qorsheysan in maarkayse macnihi la qabto ee macnihi uu bilowdo waa sababtaas aan keentay adisabo in macnihi dadka loogu yeero maanta Ilaahay Axmed Madobe waxaan rabaa markaa inaan sheego walaal baaqadka ku jira daqiiqad baan siinaya waxaan rabaa inaan sheego waxaan arkaa shiiqaal la ugaarsanaayo habar gidir ay dilayso abgaal ay dilayso murusade la gaadaayo digli mirifle laba kad laga siinaayo nimaa uu ciyaartan ma sii shaqeyn doonto natiijadu waxay iimaan doontaa marka ugu dambeysa habar gidir meeshii lagu arkaba hal dilay ay iimaan doonta macni laba qofood aan goosana abgal ka goosana raweyn laba qofood oo madax aan ka goosana mursade nimayo sheekadan dir saddex aan ka goosana sheekadan ma shaqeynays habar gidiray ani fariin aan faraaya is ceshada dad fiican baa idin ku jira oo wanaag raba iyo dad aan fiicnayn sidaan si shaqeyn doonta ma ahan ma marka ugu dambeysa waxay gaari doontaa annaga maalin walba nala goosanaa meeshaan ku aragnay aan dil waxay rabaan iyagana ha dilaan sidii Hutu iyo Tutsi baa soo socota fal isceliya wallahi isceliya ani wax badan aan ogaa dad karkaraayaan ogaa nimayo sidaan caqli ma ahan gaatinta qof aan waxba galabsan aan dila adna waa lagu dili karaa sidaasaa soo socota isha aan arko waa taas habar gidir waxaan u sheegaa wax garadkeeda gadaal hay isugu noqdo wallahi billahi waa la talinaya waxaan kula talinaya ganacsi bay leeyihiin hanti bay leeyihiin baabuuray leeyihiin meel walba ay maraan umaday dhexdaadsan yihiin gaal jicla laba ka goostay kan saas yeelay nimayo waa ku dhumi doonta hadaad iga diidan hadaa iga dambaysan way ama hadii aan isla joogno waad arki doontaan hadday sidaan sii socoto maalin waxa la gaari doonaa sidii Hutu iyo Tutsi sidaan inta wixii jira ha la dilo inta wixii jira baa soo socoto waana cadaab qofa wax galabsan in la dilo oo habar gidirnimo loo dilo cadaab waay adinkan inaad sidaas samayshaan ha la joojiyo ninkii hadda dilay ninkii shiiqaaleed nin weligii hadda hal gabar dhalay oo samafala ahaa rooble ayaa adeer u ahaa ayaan dhaweyd ikraan tahliil farmaaja lagu nabaayay Fadi Yasiin markii kasii abgaal sidoo kale hadda muxuudiin shadar warbaca xiran ugaarsi
نمام شاكدان شاكا سي شقين دون تماهن سومالي وي استقانا دل كان نبات آن اغن نولانا قفل بقرقيسي هما مشو هدي لديدو وحوين باسوس عدو والله اه والله اه وحابيح دون تا رحوين ماشي لغو أركب هل دلو هبر قدر ماشي لغو أركب هل دلو معني أبقى الماشي هبر قدر ماشي أبقى لكو أركب هل دلو أبقى الماشي هبر قدر كو أركب هل دلو شيخ هبر قدر شيخ قال ماشي كو أركب هل دلو شيخ قال ماشي هبر قدر كو أركب هل دلو هبر قدر ماشي مرصد كو أركب هل دشو مرصد ماشي أبقى لكو أركب هل دلو هبر قدر ماشي حوال لكو أركب هل دشو حوال ماشي هبر قدر كو أركب هل دلو مكانه يشيد لي جرر وين ماش هبر قدر ماشي كو أركب هل دشو هب معني جرر وين استجنا ماشي كو أركب هل هبر طب هل دلو خبرت يدو لولي هاي إن خبر أول لغو قل دمان كبقايا خبرت يدو لولي هاي خبر جعل إن لغو قل دمان كبقايا ورهوي شاكدان ما شقين يسو ها در ما شايكو عرقتب معني هبر قدر در هبر قدر ما شاي در قبيس سرى كو عرقتب هدي شو در سرى ما شو هبر قدر كو هدي لو ما فهمتي عورة مالي لك ذلك مريحان لك ذلك مشارتين لك ذلك للبهانت لك ذلك ورسنجلي لك ذلك مقنبان لك ذلك قبوية لك ذلك شيكذا ساكسو سعود الصومالية وحبان أجيدا هل قد جوك سددتك ويهبيسين انت هسان شيقي لها ورا الباقتك كجرة لابد دقيقان سيناي هلو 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 ورا الباقتك كجرة هدي عود كيسو ويمقلاي وعليكم السلام سودو محاكو دريسا لابد دقيقو aan walaal horta waa mahadsantahay tan kale waxaan rabaa in horta midan oo habar gidir waxa waay runtii waa badbadsatay waxa waay wax calankooda dhici raba dib umadoodana nacday umadoodana dhibsatay marka taas horta meel ay ragay meel u taala raga aba maarta ay sugaaba aba ku tala gala dib ala dibkay geystaan jawaabteedu waa heli doonaan horta taas meeshaan ma erdin nin bani aadan oo iska socdo waa la gaadi karaa ani haddana oo socdo waa la gaadi karaa oo la dili karaa laakiin macnaheedu hadhowdii natiijada sawma noqonaysa adu maalin walba qof hadda gaadaysid marka ugu dambeysa adigana meeshii lagu arkay in lagu dilo marka saas soomaali saas way istaqaanaa sidaas waana la isku naartagayay soo waa dhacaysa taas horta waxa waa waa loo qaybsahaaba ilaa iyo hadda wallahi rag badan ama aragtaa diyaar ah oo inay wax dhibaato dhacdo ama xitaa xamar inay jug ka dhacdo diyaar u ah runtii xaqiiqdii rag waxaa jira diyaar ah oo cad goosile ku socdo marka habar gidir waxa waaye waqtigooda dhammaaday markaan habar gidir wixii laba oo iyagaaba waqtigooda gabagabay ee markaan waayo ummadoo dhana nacday ee qodobka gashay way qodobkaasi waa fahmnay arkaysani qodobka kale aad u soo wacantay maxaa ku darsanaysaa aan waxaan rabay in heestii oo heesooyinka adiga ma aragtaa aad bixisay oo ilaa iyo dhowrka hees oo ma aragtaa aad sameysay runtii maanta abwaan ma jiro soomaali joogo ama dal joogo ama dibad joogo oo ka hadlaya wacyiga markaa socdo ma jiro laakiin aniga abwaan maahi aniga dhegeyso waxaa la yiri maxaa nina waxaa yiri maxaan dhaamaa nin dhintay maxaan dhaamaa dhaqdhaqaaqa maahine dhaqdhaqaaqaas maahine nin dhintay wax ma dhaama marka abwaan hadda jiro dhimasho wax ma dhaama meed wax ma dhaama sababtoo ah hadduuba ka hadli karin wacyiga markaas socdo waxyaabaha markaas dhacayan hadduuba ka hadli karin wax dhintay waxba ma dhaamo marka maanta aniga haddii xaakim ahaan la laydhiibi lahaa ma aragtaa xukun laydhii lahaa wallaahi billaahi abwaanka koowaad soomaaliya abwaanka koowaad mulaxanka koowaad adigaan kugu magacaabo lahaa in lagu dhaafo ma aha macalin ingiriis abwaan ingiriis laakiin abwaannimo ma gaarin aniga soomaan aniga mararka qaar unbaan wax soo tuurta adiga umaleya maayna abwaannimo waa dhaafti weliba sababtoo ah abwaan muxuu abwaanka ku yahay waay xilliga markaas waxa socda wacyiga inaa iska hadlo ma hadli karaan abwaanada waa joogaana laakiin waxay dhintay bakti wax ma dhaaman adiga wax bakti wax ma dhaaman taasna waa ku mahadsantahay waa kaaga mahadcelinaa runtii aniga shaqsi ahaanteeda abwaanimadaadana waa qiraa tan labaad waxaan qiraa inaad ma aragtaa wacyiga aad ka hadlaysid oo ma aragtaa ummadda aad wacyigelisay sida heesta somaali maa lalahaa urur irir somaali heesta irir somaali erir somaali runtii wallaahi bilaahi heestaas waxay kulunsatayaan ku dhahay dal iyo dibad macnaha dalka gudihiisa ma aragtaa qabiil hadday tahay
وكولونساتي وحي كلو كولونساتي معركته ان ان عالمك سيده هذا مصر وكله تركيا تكتي وحي تكتي معركته ان خضر اي تكتي ميل ولا بي تكتي هذه او دلالك او عالمك يعني سياسه الصوماليه الصوماليه سيده قبيل قبيل او كل سفيهين يا سيده معني ودمده اي لكل سفيهين اي كهدليسا كترجميسا بعد ولا جده هست maha mashallah sidaasan ula jeedaan iyo ilaa iyo marka caalamkii ka hadlaysa marka ma jiraan ku dhahays midas lamid ah sanadkan iyo wixii ka dambeeyay in soo bixi doono at di at waan ku maasantahay runti waan ku maasantahay waan kaaga mahad celinaynaa heesayaagan wallahi waa ku raaxaysanaa waa ku baashaalnaa waa la labada jacal yahay inkastoo hadda aan la dheereey karno oo meel wada oo la dhe meelaha qaarkood aan laga maqli karno oo la ribin laakiin anaga qalbiga aad iyo aad iyo aad inoo diirisay waa ku qanacnay aad iyo aad buu umaysay walaalkaasi aniga abwaan ma ahay kolay laakiin ma arkaysay mararka qaar macnihii suxufi baan ahay aniga wararkan soo tabiyaa mararka qaar laakiin xoogaho waa gashadaa marka xaajada sida hadda irir Soomaali oo kale sida loo qaybsamay macnihii heesan ka sameeyay oo la yiraahdo irir Soomaali dad irir Soomaali hees ka soo sameeyay way laga yaabaa inay jiraan laakiin aniga mirayga waxay ahaayeen ibtilo ibtilo miraha anaa saaray laxankan anaa saaray Soomaan ibtilo ibtilo ibtiladu waa tan camimtay dalkii oo dhan wax yar walaashaasi ayaan iyadana siinaya hallo maxaa ku dari lahayd salaamu calaykum macallin waa ku salaamay waa kaa qaaday maxaa ku daraysaadna waxaan ku darayaa abwaan waa tahay ilaahana kaadiga wiilka wuxuu sheegaya waa run waxaana noo tahay abwaankii qarniga ilaahaa ku dhaartay wallaahi laakiin ani abwaannimo ma gaarin maantay abwaano fara badan sida abwaan tarash iyo sida ma arkaysay macnihi xadraawi iyo sida xasan greyd iyo dadkaas dee aniga abwaan ma ahay aniga wariyaan ahay aniga sucufi dadkaas way ahaayeen allah u naxariistay inta dhimatay inta nool ilaahay cimri caafimaad dheer allah siiyo laakiin abwaan qarnigaana ka hadlaya hadda jiro wallaahi oo billaahi oo talaaxan ku dhaarteen ninku gaara inuusan jirin waana noo tahay haddii aan nahay ummadda soomaaliyeed inta milyan aan nahay oo dhan aan noo tahay xataa kii ku nacab xataa wa ogyaa inaad runta ka hadlaysa waana ku maasan tahay dheerna allah kaa siiya ajirna allah kaa siiya macnaha xataa keliya ma aha inaad abwaan inta noo noqotay adteesa noo soo saarta oo gubaabine iyo waxa jira ka hadlaya keliya maahane waxaad noo tahay xataa nin oo ra'yigiisa soo cadcad oo kamtana sheegayaad noo tahay indhahaad noo furtay indhaha laha kuma tira kugu ducooya hooye macaan aad iyo aad bay umahadsan tahay maamadaasi macnihi allah barakeeyo marka aniga miraha aan sameeyey horta heesa badan aan sameeyey hees bugbug la yidhahdo waa sameeyey hadha hadha waa sameeyey laakiin waxaan ku cabirayay xeryaha holcaya iyo hoteelada waad ogtihiin waxaan sameeyey dila oo dila ayaan dhoweydan soo saaray dila oo dila macnihi dad iyo duunyaba dila inta wax dareentay dila inta la dareentay dila dardareenka naftiis dila waxba yaan la reebin sunta kulul ku dila qaraxa daran ku dila hadda been maan dadka wala laynaya soomaan waxaan soo saaray hees la yiraahdo shido waxaan soo saaray hees la yiraahdo war iyo webi waxaan soo saaray ma arkaysay hees la yiraahdo geeridu ciidamadaan u soo saaray waxaan soo saaray hees la yiraahdo isagaale muuse suudi waa tii ulaa isagaale isagaale waxaan soo saaray ma dhowa hees la yiraahdo maxay ahayd dhibteeda daraada ay ahayd waxaan soo saaray hees maay ah isbaaro waxaan soo saaray heestan marka irir Soomaali heese kale jiro way badan yihiin I don't know ma tirin karo marka heestan irir Soomaali waxay ahayd maadaama soomaalidii laba loo qaybinayay daarood iyo digil iyo miriflay beeshanada lala dagaalamay la yiri si kursiga aysan u imaanin marka siday u socoto baasha xagee irir Soomaali lagaga shaqaysiin rabaa af gooya Soomaali bay dhaba Soomaali sheekadii ahayd ilaan hoolay ilaah duxulay digil iyo miriflay irir Soomaali Soomaan marka xaggaasaan qaadsiyay haddana irir Soomaalihii digil iyo miriflo oo irir Soomaali aan ahayn iyo dhulkiisii irir Soomaalaha lagu dirqinayaa dad maxaa ku hadlaya isku luuqad ay yihiin xataa macnihii lama sheegan karo deegaanadooda sida Burtinle iyo Garoowe iyo Boosaaso saas waay marka waxaan dahay iba furka colaadaha colaadda marka la rabo in colaad la sameeyo oo ibaha loo furo iba furka colaadaha ararteeda koobaad
أفكو حالا صومر سنة أفقو يئر سمال أوها حولاه مركا لك حي محلها أوها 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 يصور راع لقضة أريقة قيلة مركا أفقو يئر سمال أوها أفقو ياي يئر سمال صور راع مركا يئر سمال أوها ولا وين يئر سمال أوها بيضبو معني جبة حضر كل معني صور يجي أديك أيان درسي إنا أرورنا أنه أشقينينا أيان درسي annagoo u raran kuwii aan u shaqaynaynayna ayaan darase mana oran karayno burtin la irisa maala ooha war burtin la irisa maala soo raacana ma dhihi karno garow irisa maala soo raacana ma dhihi karno war kuwii aan u shaqaynayna xataa ma dhihi karno kaalayana soo raaca dad islaameed oo isku luuqad aynan ahayn aan dhib ku haynaa biyamaal iyo mareexaan iyo digil iyo mirifle iyo 12 koofi iyo baajuun iyo هذا ما فهم إيسه كعليه إير سمالاتين قصب عن لنا مرك سومالي ده الله هذلي وحن دهي إيردي كلا أودته لا سعانات قب هرجيس قب برع قب بنت جلمدك قب بنت لان قب مايلان قب اسماعي قب مالول بقب بنادر قب حافظي قب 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 الباب كي كلا حيرتي لكن الباب كي كلا حيرتي دب كيس كقادم ويدي يدور دقالها يبضع عم قوين برواق ذلك نلاش إسود ديدي أو تهريب تي حاجة أدي أجنبي جيبه أو على شيء أجنبي أو كلا على شيء أجنبي جي مركا هدي أو على شيء قلبا ما لي أدي مركا قلبا وحي أدين إمارات إير سمالي أهي أبو قبس مصر سمالي أهي دم الجديد إير سمالي أهي أهور إير سمالي أهي بحشة أبو حفاية إرسم على أهي تكره لكن قولي عن أنت داي آذين قولي عن أنت آذين مرك إتوبيا المرحة وين أها قدر المرحة وين أها تركنا المرحة وين أها هي. أمريكاني إنجريز كانوا كدرو يا ودمانتود المرحة وينو والمهس رحة وين oo isku arkaya bank iyo ka iyo ur ir samale ur ir samalaha u ooman isbarbar isbara bilqan ibtilo marka ibtiladu waa mid aan dalkeena meeshaan dhigto waa marka Soomaali hadaanay anaga ajnabi kale aad anaga isdiidna anaga ururo iyo balaayo aad heesta macneeda sidaas ay ahayd lahankana saasa u saaray marka walaalka hadda isaga ay xusuusiyay وأنا مهتسنتين ما مضى سي والعال كاسي أنت صومالي ده أنت إتشعلي أنت نعب قفنا عقدد ومقبو صومالي إنا يتوستام هو يمد يدو أي تهي إن الله نولادو قحوتين ما أنكبحنا الدولة ما أنقادنو شرف أن يالنو أيام هو يمد يدو أي تهي هدي قال لي دين رحوين حن واي عقدد أكو جرت عقدد وحبئي مقالان دلك يا بربرسان أن هجاجسان عقدد ما سو قليسو دد باو حد أركيسا مركب واحد شيء قيسا قفل الدلي ama qof wax la yeelay laan gaab ciilan baa tahay uqdada ku haysa war qof la dilay inaa sheegtid CNN ka buu sheegay Al Jazeera uqdad maxaa keenay okay laan gaabnimada nabi muuse uu ka digay in qabiil lagu faano hadiiba aniga anoo raxweyn ah sodon jir sodon ah la iga helaayo laga bilaabo ilaa arba rukun inta aan leeyahay ilaa jaad ilaa Ethiopia ilaa Kenya aan daadsanahay ilaa Burundi idinku been baa u sheegtay in isma Burundi oo maantana macni boqolaalkun galmudug iga joogta Hirshabeelle macni kala bar aan iska leeyahay deganahay Puntland malaayiin ay iga nooshahay Soomaaliland ganacsiga aan leeyahay nimay hadii aniga laangaab aan noqdo adigii oo hadda one man one vote ka qararay codkayga raadinaya macni tuulo iyo nuske degan maxaa noqonaysa marka so ehlunar ehlu jannahi ehlunar ku yeeray Soomaa wa elu nar meel taagan oo elu janna inta taagan inta soo istaaga adiga elu nara tahay dhahay waay marka sida awgeed waxa weey faanfaanka tirada badan iska daaya dalka aan u dad noqono uqdada aan iska deyno qof walba gurigiis hamaamusho Soomaaliya dawlad aan noqoto heestana markayse macnihi walaalahaasi maamadaasi walaalkaasi isoo wacay waatan heesti ابتدى
ciddaysay umadeena ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtilo watan amintay wadankeena ururu yeeshay imtixaan garso kala ciddaysay umadeena Ah, hey. قادرنا المرحة وينها
عدي ودنكينا ورور يا شي امتحان نقرسو كلا كلا ادي سي ومدينا ابتلو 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 عمي ودنكينا ورور يا شي امتحان نقرسو كلا كلا ادي سي ومدينا